مسؤولين تا مامول که دگمدا بایدابو ایا امرکس و ساری قادشدا ورقدها لحنشها دولکا سید ورکانی مقاله دا بایدابو او کس و دریوریه اینا محمد عبدالرحمن عبدالله maamulka gobolka baaykan degmada baydhabo ayaa maanta shir ay la qaateen gudoomiyasha 15 xaafadood ee magaalada baydhabo iyo agaasimaha dawladda hoose ee degmada baydhabo ayaa waxaa looga hadlayay shirkooda qaadashada warqada lahaanshaha dhulalka iyo shatiida ganacsi ee degmada baydhabo shirkan intuu socday ayaa maamulada 15 xaafadood magaalada baydhabo lagu la dardaarmay in ay fuliyaan awaamirtan ka soo baxday dawladda hoose ee degmada baydhabo ee ku aadan qaadashada warqada lahaanshaha dhulalka iyo shatiida ganacsi ayaa markuu soo dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha ku xigeenka maamulka maaliyadda degmada baydhabo Yuusuf Bare Maxamed insha Allah ta'ala geeka weba shirkad jiraayd ee degmada ku dhigay kasaabsanayay ee way ku qayb galay shirkad jiraayd ee maamulka gobolka ee maamulka degmada wasiirka wasaaradda qorsheynta gudoomiyaha xaafadaha xogeyaha dawladda hoose iyo agaasimaha waaxda farsamada dhulka ee baydhabo ee shirka way ka saabsanayay awaamirta ee kala kasho qaaday way ka saabsanaytay in oo dawladda hoose ee baydhabo bilaawtay in ay dibta ee maxay ahaato ee suburloogadii iyo sharciyada dhulka ee in ay dibta ayaa shirka ka saabsanayay runtii dadka reer baydhabo oo halkii milyan kun oo naafa way baa in sheegay in ka bishaaray in dawladda hoose ee baydhabo bilaawtay adeeg casri ah oo linka talagalay in la kabiyo suburloogadii maxay ahaato sharciyada dhulalka iyo guryaha iyo goobaha ganacsiga iyo boosaska banaan ee magaalada baydhabo waaxda farsamada dhulka ee way howlgalaasay degmada baydhabo si official ah howlgalaasa sanadkii la dhaafay 2020-ka akhirshee way baa suubina bilinka dambeyta oo la yiraahdo house numbering ama guryaalkii magaalada baydhabo waa lambaraayay lambaraantaas kadib way baa dawladda hoose ka talagalay in yacni maxay ahaato guri walba oo ka yaala magaalada baydhabo subur logo official in subi official model la noob waa la ala ke subur logo hor haysadina way buu subur logodiisa weyn cusboonaysiye xuduudkii guriga madaslahay lanka guriga iskuule ee maxay inta qof guriga ka nool dokumenti official ay oo yaani maxay ila 3 la shaqeeyo ila online service ayaa in subi yaani taas way bas yaani dawladda confirm bad ku saacid doonta inta yaani hoblin baahda census hoblin baahda tirkoob hoblin baahda magaalada baydhabo inta qof ka nool hoblin baahda kulli way buu si oo yaani maxay to clear ayaa leeyahay ogaade tan kalna lan ku guriga iskuule way baa yaani maxay to in saacad doonta in oo sahla super looga casri ah maadaama sodonki inkasta sanan ka dambeeyay wadanka ka jiray burburka jiray sidii si ugu timo cusub ma magaalada magaalooyinka qaar oo weyn dalka sida magaalada Muqdisho magaalada Kismaayo iyo Garoowe kulli way baa dadku ilaa soo bihay super looga way baa leeyahay oo asbuunay si hayo official way baa leeyahay amarkan degmada baydhabo ka soo baxay ayaa waxa uu wax badan ka bedeli doonaa isqaqabsiga dhulalka oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku soo badanayay magaalada baydhabo kaas oo geysan jiray qasaaro nafeed imid hantiyadeed maxamed abdirahmaan abdulle somali cable tv baydhabo